محي وام حسين مدحوينه هوري صوماليا محمد عبد الله فرماجو يا عبد الرزاق خليفة أحمد أقونسي مامولك مقالة كليا كدسان نح اي دولة صوماليا دوان كبير لحوصتي حلفة باريغا صو لبدا سياسي وسوينو دوني يي انديغا مدى تن اي صومالي لان قعانتي اذا كبحان ايا الى اي حدا كامسان تلابدا سيه او اي دوبابك سياسيين تيسو بدلي يوه قامي اياشا جبهد مقالة الله سعانو دو اركيين قول تاريخي haddaba maxay tahay sirta aanay hayn xulufada bariga sool xasee yeeshay ay labada siyaasiyogi warbixinteenan ayaynu daboolka kaga rogeynaa dhawaan bay ahayd markii uu mustar firdhiye oo ah hoggaamiyaha jabhada magaalada la ascaar uu iska xadiriyay magaalada muqdisho halkaasii oo uu kala kulmay soo dhawayn diiran iyo buunbuunin dawladda Soomaaliya ee uu hoggaanka u yahay madaxweyne xasan sheekh maxamed intaasii kadib nam mustarfiqi oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dawladda Soomaaliya ayaa ku soo ambabixiyay war murtiyeed kaasi oo ila wareediyahoosi ay sheegayaan inay ka wada socdeen madaxweynaha talada haya waddanka Soomaaliya waraaqdaasi ayaa sheegaysay inay dawladda Soomaaliya taageerayso go'aanka ay gaareen garaadada bariga Sool kaasi oo ahaa in ay magaalada Laascaano noqoto maamulka madaxbanaan Soomaaliland waraaqda tan oo ay u bedeleen xulufada bariga Sool aqoonsi maamul goboleed ayaa si weyn baraha bulshada loogu faafiyay libintaasi iyo guushaasi ay isdareensiyeen si weyn ayay ugu dabaaldegeen hoggaanka magaalada Laascaano hase yeeshee arintaasi waxa ka aamusay laba siyaasi oo saameyn weyn ku lahaa xisadda magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa dan siyaasadeed ka lahaa xisadda magaalada Laascaano waxana uu ku dadaalayay inay ka baxdo gacanta Soomaaliland isagoo u arkayay xulufaysi siyaasadeed inuu ka heli karo mustaqbalka oo uu ku rajo weyn yahay inuu mar labaad noqdo madaxweynaha Soomaaliya waqtigana waxa aad isugu dhawaaday laba ay siyaasadu markii hore kala fogaysay waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Saciid Cabdullaahi Dani oo Puntland hoggaamiya waxaan ay si weyn uga soo horjeedaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka talada Soomaaliya haya Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo jaga sare Soomaaliland ka hayay ayaa u lumiyay balanqaadiyaha siyaasadeed iyo dhaameel uga muuqday magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxaana uu si weyn u doorbidayay inuu noqdo madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi oo iminka uu yahay Axmed Karaash Saciid Cabdullaahi Dani iyo Cabdirisaaq Khaliifna waxa dhexmaray heshiis shuruudihiisa wata kaasi oo shardiga koobaad ee ku xidhan uu ahaa magaalada Laascaano inay noqoto maamul goboleedka Puntland dhinaca kalena dawladda Soomaaliya ayaa soo dhex gashay magaalada Laascaano iyo maamul goboleedka Puntland waxana ay salka ku haysataa si diriirta u dhaxaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdullaahi Dani waxana ay go'aan ku gaareen ugu dambeyntii in ay sameeyaan aqoonsi geed sare waaba ah siyaasiyiinta Muqdisho waana sababta ay ku soo baxday waraaqdii firdhiye lagaga soo ambabixiyay isla magaaladaasi Mustar Khaliif iyo Maxamed Cabdullaahina waxa ay ka war heleen in aanay ahayn waraaqdani mid sharci ah sida oo kalena magaalo keliya aanay aqoonsi ka heli karin dawladda federaalka ah ee Soomaaliya hase yeeshee ay tahay damac siyaasadeed oo dani hoggaaminayso ayna salka ku hayso diriirta siyaasadeed ee u dhaxaysa Saciid Dani iyo Xasan Sheekh Maxamuud marka ay halkaan marayso ma raaci karaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa qarsoon ee uu kale yahay magaalada Laascaano hase yeeshee waxay si rasmi ah garabka u saarayaan Saciid Cabdullaahi Dani oo ah hoggaamiyaha maamul goboleedka Puntland waana sababta ay uga aamuseen Maxamed iyo Cabdirisaaq aqoonsiga geed sare waabka ah ee magaalada Laascaano